garabkada waana taa waxaan ahay sawaar saad moodeenaan dhogar ciraa baan yeelanay marka dhogarta cirada aan yeelanay iyo qaboga waxaa ka daran silca kale meesha lagu joogo iyadoo guud ahaan dalkan Turkiga uu ka bilowday xilligii qaboobaha gaar ahaan baraf xoogan ayaa waxa uu ka da'ayaa magaalooyin iyo gobollo ka mid ah dalkan Turkiga hadda waan ku suganahay magaalada Istanbul waxaa hadda ka da'aya baraf xoogan waxaana guud ahaan istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Istanbul haddaba TV-ga Shabeelle ayaa kaamirada waxa la dhex qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul waxaana wax ka weydiin doonaa bal sida ay u arkaan barafka xoogan ee ka da'aya magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga Shabeelle barafkada waana taa waxaan ahay sawaar saad moodeenaan dhogarta ciraa baan yeelanay marka dhogarta cirada aan yeelanay iyo qaboga waxaa ka daran silca kale meesha lagu joogo ka baxa waxaan leenahay qaabo kuwa barafka soo aadaya barafka kaalada laakiin maxaad ka helaysaa maxaa macnaheeda kuu yaala hadday waxbarasho tahay haddii ay dhoof tahay haddii wax kastaba waxa lagu ogolyo kaaga suroobaya ma jiraan dadka meesha mas-uuliyiinta ahina zebaleen sidaanu nahay dhar khafiif dhar culus waxa weeyaan aad iyo aad bay xaaladan u xun tahay aybanina adaga xidha maxay kaasiyaday u taalla iyagay u taalla iyagay u taalla waxaan dhakadayada saaran waad aragtaa walaal waxa cirro ka soo yaacay dalkii waa inaa u laabatan waddankeena ku imaan qabtaan oo ka shaqaysataan asalaamu calaykum waraxmatullaahi magacaygu waa Cabdullaa Daahir oo kunaanays xaga badan halkan Turkiga waxaan u yimid howlo ganacsi waa markii ugu horeysay oo ugu imaada barafkan kulli qorshahaygan wuxuu ahaa inaan baxo January balse dib u dhac igu yimid laakiin waxaan leeyahay waa socodkii iyo wixii waa hakinay xataa maqaayadihii iyo shaqooyinkii aan aadi jiray baryahan waa xaafada aan ku jiraa dartan saacan aan soo baxay waa habeennimo waxaan soo aaday inaan maqaayada aan casho ka soo doonto waa zaaid hadda barafku da'aa kulli xilligaan oo kale kuma soo aadin wadamo far badan waa booqday waa tagay business iyo howlo kale laakiin waa markii ugu horeysay oo baraf igu da'ayo aan arko waa maqli jiray waagii horeeto kulli halisi badan waa leeyahay barafka inuu qabowga ku galo qofka jirka ka galo inuu jilbaha ka galo mid kale ugu leebka badan dadka markay socdaan Soomaali far badan waxaa arkayay oo ku sabab waxanahay oo qarkood baa isleeyahay inay guryaha ku joogaan ama kaba fiican soo gashtaan waa barafka saacana u jeedin waa ugu dooyaa waa maasantiin Shabeelle TV waxaan leeyahay dalka Turkiga magaalada Istanbul Ankara waxaan ku maqlay jiray baraf zaaid ah kidaa laakiin Istanbul saacana waa aya hadalka xataa hadda waa gafoya gacanta waa hayla ahay waa maasantiin bahda Shabeelle TV waa maasantiin ani waxa ka bartaa wax magaaladan Soomaalidu ku sugan kulli barafka lama qabsanin qarkood wali dad cusub waxa arkaysa barafki yani qabow dilayo aanta barafka zaaid waa hadda baraf saa u jiray maxaa ku qorshaaday walaal horta kulli idaacad xilli fasax lagu ma jiro hadda idaacad fasax lagu jiro lahay Soomaali askiga la walaal Soomaali waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka barafku leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga waxaan u soo jeedinayaa inay maxanta ka gaashaantaan ay dharada ka xidhaan aanay surwaalo khafiif ah bila jaakad waxba aanay ku soconin islaamooyinkana waxaan iyo dadka waaweyn ee jilicsan waxaan leeyahay barafka lagu siibanayaa iska ilaaliya ayar socda kabadha dheer ha xidhanina